magaalada tan uma baahna inay dib u noqoto taariikho xun oo dhibaato ah ay soo martay haddana waxay aadeen dawladnimo waxa kaliya oo ina deeqaayay waa dawladnimada waad ogtiin magaalada waxay soo madhay wax la yiraahdo mukulaal madow وقرأ سما قف هانتيديس Soomaaliyeed in qof kale mukaamo ka noqdo waxay soo marnay isbaaro waa dhici kartaa kuwo waxaas jecel inay jiraan oo meelaha hoteelada iyo arkijiradoonka qaylqayliya oo wali doonaya mukulaalmadoodii iyo isbaaradii dadka reer Kismaayood dawlad bay dhisteen Jubbaland la yiraahdo qof walbana wuxuu ku leeyahay xuquuqdiisa qof maanta cidii ay mukulaamadu ka tahay ma jiro qof maanta ay cidii hantidiisa waardiye gaar ka haysaa ma jiro dadku wuxuu ku wada hoos nool yahay dawladnimadaas oo waa xuquuq dastuuri ah inuu dawladda ku hoos noolaado sida laaligeed maamulka Jubbaland iyo dawladda hoose waxa ka go'an inay dawladnimada difaacaan oo dadka dawladnimada gaarsiiyaan waxaan u baahanahay marka reer Kismaayood inaynu halka ka baqaadno oo dawladnimo aadno intaasi waxa weeye iyadana waa fariin aan u dirayo qolada caadaysatay arkijiradoonka oo shalay waxay sameeyeen maanta doonay inta hadii laga soo gudbo waxaan idin rajaynayaa dadka reer Kismaayood guul iyo horumar waxaan kaloo rabaa inaan ku baaqo waxa bilaamanaya dagaalkii khawaarijta fayskiisii labaad waxaan ugu baaqayaa dadku inay ka qayb qaataan dadka la xoreeyo maxaa yeelay looma dulqaadan karo in qaybo kamid ah dhulkeenii ay joogaan kooxii khawaarijta oo dad inaga ina kamid yihiin ay wali madax furasho loo haysto looma dulqaadan karo dhiig Soomaaliyeed in la iska daadiyo bilaa macli looma dulqaadan karo in dawladnimada caqabad loo noqdo waxaynu u baahanahay inaynu u diyaar garowno inaynu ka qayb qaadano xoreynta dalka inaynu ka qayb qaadano fiimaal isna garab taagno ciidamada qalabka sida ilaahina waxaan uga baryayaa ciidamada qalabka sida meel kasta joogaan guul waana bogaadinayaa dawladda federaalka iyo dawladda xubnaha ka sida uga go'aanta dalka in khawaarijta laga xoreeyo والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته